السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وذيال كسو دوادا برامجكا دودا يدلعدا ودكا ديها نيسان مقبايها CNA خياري برامجكينا دودا يدلعدا يا وحا اينو كقادا ديگينا اريمها لحريرا دليرادا ايادو اينو غارهان ديرادا ساري دونو dhalinyarada sanadkii la soo dhaafay ee 2018kii waxyaabaha u qabsomay iyo waliba sidoo kale sanadkan cusub dhalinyarada iyo waxyaabaha laga filani karo sidoo kale waxa aynu isdul taagi doonaa arimaha dhalinyarada ay ka qayb qaadan karaan sida siyaasadda iyo qaybaha kale ee bulshada barnaamijkeena ayaa akhyaaray waxa inoogu martiya dhalinyaradan oo markaasi ah mas'uuliyiinta hoggaamiyaha dhalinyarada gaar ahaan gobolka waqooyi bari iyo waliba dalkani Kenya waxaa garabkayda midig fadhiyaha Abuukar Maxamed Cumar oo ah isagu gudoomiyaha ururka loo yaqaano Garissa Muslim Youth Association ama ururka dhalinyarada ee magaalada Wajeer ee magaalada Garissa sidoo kale waxaa ku xiga oo barbarkayda fadhiya Hussein Daud Abdi oo ah asagana gudoomiyaha dhalinyarada Wajeer isla markaana in badan ka soo shaqeeyay arrimaha la xiriira dhalinyarada sidoo kale waxaa aad ku sii xiga ama barbar fadhiya Maxamed Badi Abdullahi oo asagu ah wiil ku caan baxay fashionka ama stylka khiyaaray barnaamijkeena ayaanu si toos ah u bilaabanaynaa waxaan marka hore ku soo dhaweynayaa martida Abubakar dhamaan soo dhawaada aad baa mahadsan tahay jazakallah waa tahay waxa aynu gudagalaynaa barnaamijka inaga oo si toos ah isla markaana u sii qaada dhigaynaa arrimihii barnaamijka ee dhalinyarada oo aynu ku qaada dhigayna barnaamijkeena dooda iyo dulucda waxa aynu ku bilaabaynaa arrimaha la xiriira dhalinyarada ee sanadkii la soo dhaafay Abuukar bal sanad cusub ayaa la galay sanadkii la soo dhaafay iyo dhalinyarada iyo waxaad naga warantaa arrimihii la xiriiray maxaa u qabsoomaa la dhihi karaa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته المقعيق وأبو بكر محمد عمر وحنا قدوميها أوروكا لنرى المسلمين تقارسة وكهول قلو قارحان مقالة قارسة ولل أد أيات أمها سنتحي برنامج كأمانتا النغو يرتي أويا الدودة يو الدلوع ده aan ku qawaneyna television keenna masha Allah CNTV aloo ma santay sidoo kale soo dhow Daud bismillaahir rahmaanir rahiim waa maan ku maatsan CNA kabul national agency ma tahay adoo codkaada sare u qaadaya aniga waxa la yidhaahdaa Hussein Daawid Cabdi gudoomiyaha dhalinyarada Wajeer ama sida uu garanayseen Wajeer Account Youth Bunga Network gudoomiyaha oo wax badan dhalinyarada wax kala qabtay xagga farsamada xagga capacity building ay dhahan ku takhasusay farsamada iyo waxyaalaha badan dhalinyarada sayd u caawi waa taa sidoo kale waxaynu siineynaa Maxamed soo dhow adoo waliba mahadsan sanadkii hore ee dhalinyarada iyo hadda maxaa u qabsomay maxaa la rajaynayaa bismillaahir rahmaanir rahiim aniga magacaygu waa maxamed bidaa abdullahi oo kuma dheer maxamed aaqil kamid ah arday dhalinyarada soomaaliyeed ee gobolkan wadanka ku nool dhanka fashionka iyo modeling style-ka aad iyo aad u xiiseeyo aad iyo aad ayuu maasantiin sida sharaf leh maanta noo soo dhaweeyeen aad iyo aad akhyaaray sida loo ogsoon yahay dhalinyarada ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada haday noqoto arrimaha siyaasadda iyo guud ahaan dhaqaalaha qaybka aan ku soo laabta Abubakar waxaan ogsoonahay inaad muddo dheer aad sameeyneysay dhaqdhaqaaq dhinaca Garissa urur aad gudoomiye u ahayd ayaa jiray bal
سند كان محاضرة جيني سان هدية هلية لبو ما شاء الله أن أدا يوم حسنتي ولا حسن مختار أحمد أن أوقع أن ولكي وايلك أن مدير أن سكلس الشغيني مجال الجارسة سادة وجد أورك أن لير المسلمين الجارسة أن كهول قال مجال الجارسة أن سند كلامه تكون إيشان إيه طبعا كيان بلاوني برنامج كوره أن قبته وحنك ورئيس إيه خال يا هاد كم إلى وين أدا بن أوم حسنتي سند كأن صوت نافني هرت برنامج أدا بلارنا يان قبلني hadan ko ilaaba ka taabto intan sanadkan 2019 ka 2019 kan ku gudbin aan sanadka 2018 program aan soo qabanay waad ogeed waxa kamid ahay sidii aan furaad magaalada Garissa laga bixinayay waxa waad ogeed aan awarta dhacday aan biyihi tuulooyinka xaafadaha laga yeenayay magaalada Garissa aan sidaad ogeed qarax ka dhacay isgoyska Zoobe aad ka warhayso dadkii gurmadayaan kamid nahay magaalada Garissa maadaama shanta Soomaaliyeed ay kaceen aan kamid nahay umada Soomaaliyeed dadkii ka howlgalayaan nahay waad ka warhaysaa deeqi aan ku gudbinay ama aan ugu gudbinay agaasimaha Universal TV Cabdullaahi Xirsi aan deeqi aan ugu arurnay magaalada Garissa oo ugu gudbinay umarnay wallahi barnaamijka aan soo qabanay 2018 aad u badnaa arintaas soo bee oo ahayd arin Soomaalida dhan wada taabatay ay idinkana ururahan dhalinyaro ahaan aad u istaagteen lacag badan ayaad aruriseen ma xasuusta qiimaha ay dhanayd ha walaa aad baan u xasuusta lacagta aan arurinay waxaan ka arurtay magaalada Garissa waxaan ka arurnay shacabka reer Garissa ka arurnay oo u badan haweenka lacagtan aan arurnay dumarka laga qaaday waxayna dhameen lacag shan waa nus milyan shan boqol iyo konton kun waa shan kun dollar iyo shan boqol waa shan kun iyo shan boqol oo dollar waa lacagta tiradeeda waa nus milyan bay Garissa u arurnay isgoysga qarax ka dhacay Zoobe waa tahay sidoo kale hadii aan Daawud Xuseen Daawud aan siiyo maadaama aad tahay gudoomiyihii dhalinyarada Wajeer isla markaana Wajeer aan ogsoonahay waxyaabo badan in ay ka dhaceen waxaa la ogsoon yahay Wajeer in ay ka dhaceen arrimo isdaba joog ah oo dhalinyarada caqabad ku noqon karay 12kii bisha Janaayo sanadkii tagay waxaa jirtay in doorashadii gobolnimada Wajeer maxkamad la isgeeyay isla markaana uu racfaan ka qaatay bishii Febraayo waxaa jiray sidoo kale weerar ka dhacay Wajeer oo sidoo kale isagana dhibaateeyay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen in cudurka Rift Valley uu ka dilaacay Wajeer arrimahaasi dhalinyarada saameyn intee le'eg ay ku yeelatay sanadkii la soo dhaafay mahadsanid walaal waayel mahadsanid haddii kaga soo bilaabo cudur dhibkii qabsaday soo food saaray Wajeer sanadkii 2018kii bishii koowaad ilaa ka haddood dhamaashay yahay waxyaalo badan baa soo food saaray ayaa iska mid yahay mid waa aqbid weyn petitionka governor maadaama oo nahni dhalinyartii beesha kasoo jeedi aan nahni dhalinyar iska murugmaalata ay ku jiraayeen dhalinyar akhrisanaya ay ku jiraayeen kuwa akhrisanaysa waxay sameeyeen shaqadii heli lahayd waayo hoggaan fanaagi petition baa ku socda waqti muu helaya 24 saac ba maxkamad baa loo yeeri dhalinyartii limita dib bay ku noqotay shaqo waxay jirtaa waa la soo apply gareynaya waa la soo dhijinaya waa la soo advertise gareynaya markii la soo dhijiyo haddala waa la difaac gareynaya sababtoo ah governor kama joogo wax ka sii hoos shaqeynayaana ma laha midaas waxay nagu tahay infagaabid ay keentay petitionka ka jira Wajir County mid kale waxaa jirta Rift Valley sidaas u sheegtay cudurrahaas saameys weyn baa ay nagu soo gaarsiiyeen Rift Valley-ga waxaa iska bilaawday Eldas Sub County meel la yiraahdo Basir weligeen mayan aqoon jirin waa markii noogu horeyso aqbid sidaas ama soo food saartay cudur sidaas dhibkiina soo food saaray waxaa kamid ah xoolihii aan hooda cabbi karin hilibkooduna ay cuni karin waa mid uu aqbid xun oo nolol bil-aadamka noloshiisa maaragtay dhib u keentay wax yar haddana waxa kaloo jirta weeraro ayaa wax badan dhalinyarta waa ka dambeysiin la dhahay kabayeel Al-Shabaab oo ka dhacday Kutilo waa ogeed sidood wiil oo beeshii meeshii ka dhasheen lagu dilay ayaa jirta midaas
anaga wax dil ma garneyna laakiin dhalinyarti baa la sameeyay extra waxa ay saameen intee lag ayay ku keentay marka cudurka iyo weerarka iyo dhamaan la isku daro arrimahaasi dhalinyarada ma la isdhihi karaa caqabad way ku noqotay in ay ka faa'iideystaan fursadaha horumarineed ee dawladda dabcan Rift Valley oo kale cuduraha markii dhaarna dhalinyarkii la xamaa qasatan dadkii joogay kulli way saameeyay dhalinyartaba kamid weeyaan mid kale petitionaga tan governorka oo dibkeenti dhalinyarta ay zeed u saameeyay maadaama shaqo shaqo abuurka ayaga dadka soo aqristi oo family u shaqeynaya ay ayaga yihiin zeed bay u saameeyay tan al-shabaab qasatan zeed ay u saameeyay waayo waxa jirtay anti-terror oo dhulka si xun u dhex qaaday cid kasto cunug baa laga soo qabanay inta u socota lama dhihi waa lala duuli meel isku maqan yihiin aftana lama aqaano mid u dambeysa oo aan ka dhex gelaya wuxuu waa electricity lansidis ogtahay muddo lix bilood ah electricity wajar ma jirin laakiin alxamdulillah hadda wiigii soo dhaafnay way liggey haddana way shaqeynaysaa alxamdulillah waa baahiyaha dhalinyarada iyo weliba dhinaca horumarka waan taabani doonaa waxaa sidoo kale aan fursada siinayaa maxamed maxamed waxaa la xasuustaa in aad caan ku tahay dhinaca fashionka oo kale ood ka qayb gashay tartamo bal waxaadna xasuusisaa adiga iyo ka qayb qaadashada arrimaha bulshada iyo dhalinyarada run ahaantii aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay fashionka aniga aad iyo aad baan u jeclahay miyihi ninka ugu qatarsan dhalinyarada sameeyaan walaal waxaa jirta iyo labis qurxoon mise balse waxaan uga duwanahay dhalinyarada badankooda waxa aan sameynahay aan aad u jeclahay waana fahansiisanahay waxa macnaha aan sameynayo kow maxaa kugu abuuray in aad xirfadan aad ku mashquusho amaba aad dhalinyarada ku dhiirigeliso oo haatanba ay ka muuqato dharka aad qabto aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay run ahaantii waxaa la yiraahday markii aad ogaato wixii adiga reerkaaga mise familkaaga uu lahaa hantida aad laheyd markaad ogaato dib baad u raacaysaa niyo run ahaantii 1920-kii fashion oonsan imaan maraykanka ee dalka soomaali fashion ka jiray macnaha labiska just because maanta soomaalida kisto kasoo tegeen dhulka ay joogeen wadamada kale imaadeen aysan haysan meel dee waxooda ay ku tusaan mise ay kusoo bandhigaan barnaamijyo badan waxaa jirta aan ka qayb galay sidii waxaan noqday wiilka ugu horreeya soomaaliya tartanka ka qayb galo Mr. Wall Kenya loo yaqaanay wadanka kenya ka dhacay oo aan ku noqday fasra nazab insha allah aan ku rajaynaa inaan tan weli kan jabin oo ka qayb galo san soo socona aan ka qayb galayo dowladda dalka soomaaliya aad iyo aad u mahadsan tahay waxaan filayaa sanadkan inaad hawlahaaga sii labalaabi doonto oo isla markaana dhalinyarada ku dhiirigelin doonto aad iyo aad insha allah niyo aniga ahaan markii aan barnaamijkan bilaabay muddo shan sano ka hore waxaa jirta waxyaalo badan oo aan jeclaa inaan aan helo balse aan heli jirin oo ay ka mid tahay qof aan fiirsado oo iga horreeya wax uu sameynayo aan ku daylo marka aniga ayaa waxaa isweydiiyey bal maadaama dhowr sano aad barnaamijkan aad ku jirtay aad wax ka faa'iidsan tahay maxaad uga tegi kartaa dadkaaga wax uga bedeli kartaa marka waxaa jirto barnaamij oo aan u dhannahay aniga iyo asxaab fara badan oo designayaal ay ka mid yihiin gabadha la magac baxday Munakey rag oo aan saaxiibnahay aad iyo aad ku dhirlay la magac baxay Maxamed Deeq Hani Qurixay oo dhammaantood waa fashionistayaal designayaal waa tahay Maxamed aad iyo aad u mahadsan tahay sida wanaagsan dhalinyarada ugu dhiirigeliso iyo dhalinyarada bal waxaan haatan jecelahay in aan tusino dadweynaha Maxamed oo loo yaqaano Maxamed Aqil isla markaana fashionista ama stylka ku tartama kana qayb gala dhalinyarada ku dhiirigeliya dad waaweyn oo aan ku ana isla markaana ay xiriir leeyihiin ama ay qabtaan showyo bal aan idin tusino muqaal ka mid ah asaga oo tartan ka qayb galaya isla markaana la gudoonsiinayo in uu yahay qofkii koobaad ee fashionka isla markaana muuqaalkan ayaan wada dheehanaynaa kadibna dib ayaan isugu soo laabanaynaa
is a designer. He designed his clothes, he wear, he had to work in it, he tailored it. Personal designer Muhammad. Hagaaga khiyaaray dib isoo soo laabasho wanaagsan ee barnaamijkii waxaad wali dheehanaysaan dooda iyo dulucda oo markaasii aad ka dheehanaysaan qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo sameynaya kana qayb galaya fashionka Maxamed oo sidoo kale haatanba barnaamijka naga qayb qaadanaya ayuu ahaa muqaalkaasi isla markaana wali barnaamijkeena ayaan dhaxda kaga sii jirnaa oo marti inoogu ahaayeen dhalinyaro ururo iyo hogamiya dhalinta Soomaalida isla markaana arrimo badan oo bulshada ka qayb qaata waxa aan ku soo laabanayaa Abubakar oo markaasii loo yaqaan Bakar isla markaana ah sidaan horanba u sheegay gudoomiyaha dhalinyarada ururka loo yaqaan Garissa Muslim Youth Organization Abubakar hadii aad sida aad ka dhahanaysay muqaalka hadda ama Maxamed uu ka sheekeynayay dhalinyarada marka la fiiriyo shaqada aad ayay u yaraatay ma isleedahay shaqo abuur way ka samayn karaan arrimaha fashionka inay sameeyaan fikradaada horse kolleyto horta aniga fikradaan hadaan dib isku laabato oo Bakar ahaan horta fashionka ma ahan qofka kale inuu aad stage-ka uu tuso dharka asagu soo hagaajiyo fashionka lagu sheegay waxa soo hoosgala wax la hay designer designer waxa way qofka wuxuu hagaajin kara baagada dhar uu hagaajin kara qamiis uu hagaajin kara maanta ayaa qamiiska shaarka aad aan qabo nin magaciisa ku qoran waa designer way qof kale ma hagaajin karo suwaka aan qabo nin magaciisa ku qoran yahay qof kale ma hagaajin karo kawaan xirnahay qof baa soo hagaaji qof kale ma hagaajin karo fashion ku lagu sheegayo waxa soo hoosgala designer ga hadii dhalinta ay fikradooda mise talentiga ay leeyihiin oo lagu support gareeyo lagu qarash geliyo dowladda ay ku maalgeliso mise shacabka inay isku imaadaan ay ku maalgeliyaan dhalintaas waxaan hubaa inay boqolaal ay muruqooda maalan lahaayeen waa tahay marka laga reebo arrimaha farsamada oo kale waxaa jira dowladda dalkani Kenya oo hadda aan joogno oo kale dhalinyarada waxaa jira xarumo loogu talagalay farsamada gacanta inay ku bartaan Soomaalidu ay ka faanto oo polytechnica inay bartaan arrimahaas oo kale dhalinyarada idinku ma ku dhiirigelisaan idinku se ururadiinu ma ka qayb qaataan aad iyo aad horta aad baan ugu dhiirigelinaa urur ahaan anaga urur kale laga muslimiinta Garissa waxaan ku waaninay dhalinta magaalada Garissa inay iskoolahan polytechnica midka Garissa ku yaalla neb technical la waa gobolka waqooyi bara iskuulka waa farsamada gacanta lagu hagaajiyo oo lagu barto waay meel horta bari hore waxa dhici jirtay aan xaafadahan deganahay hadii tuubada ay halaabto nin madow imaan jiray hagaajin jiray hadii electricity ka halaabo masnalka meel ka halaabo madow baa imaan ku hagaajin jiray balse baryahan dambe dhalintii waan isku yeernay dee waxaan dhisaan daniga ma jirto dowladda leh mushaarax ka soo gala meeshan ba iskuul ku yaala oo farsamad aad ka baran kartiin oo idinka ku faa'iidi kartiin balse aan isku maalin miyaha bal ka faa'iideysta dhalintii waan ku waaninay maanta boqolkii 80 inta nalka meel ku xareyso mise waarka bedelayso plumber-ka kan oo matuubada hagaajinayo Soomaaliya u bedelayeen taana waxay keenaysaa fikradda aan oo ka dhacsanayd haddaad shaqadan inay u qaban karin ayaa ka dhacsanayd balse markaan waaninay almidu la shaqo jira hadduu xaafada ka halaabo light nal ka halaabo asagoo xaafada hagaajista nalka inna badan baan arkay hadda oo magaalada Garissa joogan oo wallahi banku ugu sheegay oo guryahooda nalka ka halaabo dhulka hagaajistaan tuubada hadda halaabo dhulka hagaajistaan waa farsamo aad u muhiim ah balse marka inta badan Soomaalidu dhalinyarada way ka xishoodaan Daawud adiga waxaa tahay inta badan dhinaca dowladda oo kale siyaasadda naftarkeeda kama marnid sidaan ogsoonahay dhalinyarada iyo dowladda xiriir intee le'eg baa ka dhaxeeya marka la fiiriyo Kenya oo kale dabcan haddii su'aasha hore ku noqdo oo salaalkii Cabdiweydiinaysi from Garissa taasan wax yarka dhihi rabaa oo gacan weyn ka geystay aniga oo ah dhalinyarta ururka Jeemanka Wajir County Youth Bunga Network Wajir County Youth Bunga Network markii indhahnay waxay qabtaa 30 delegates
tatadas dilicat waxa way sub county kasto jir was lix sub county lix sub county meel kasto qof kasto waxa ka imaan shan shan taas oo times 6 la tat dilicat ururan bilawne ururkin bilawne tat dilicat kas hal kasta gurba jeemanusiye marka ee hadkor waxa jirta ee lacag ayan keenay qolal dhaha ee EDC Education Development Center ee qolal ayaga waxay naseesay youth empowerment mana wax la oo gaaraysa 6 million 6 million oo ayaga heed waxay dhanyarta ugu jeedinay farsamo proposal baan qornay codsiya dhanyarta maxay ugu bixlayeen daashashku maxay banaanka u tagelayeen maxay isu saacdeen leeyeen boon dhahne ee proposal kan qornay hay'adda EDC waan approve gareysay lacagta 6 million waan nasiisay 6 million waxaan ku qabanay vocational training and tutoring tutoring for example ilmaha waxa jirta iska tabariir oo iskuulka aqrisanaayo oo hooyadood ba ay iskuul geyn karin that's why drop out waxay u baahday ilmihi ayaga ay 30 kun cunug ka bixinay oo nood istan inta ku kooban gelac banaan kale maanu kicin waan ka bixinay waan hal sano ayaan ka bixinaynaa diploma di cunuga dhameyna diploma waan ka kale gareen lactis kuwa kala of vocational ka kuwa hajar harqaan barna polytechnic geeyne almost sub count kasta waxaan ka soo qaadnay saddex urur oo dhanyarta ay gaareysa urur kasta ayaa soo tala 20 urur oo kala taay ururadaasi iyo arrimaha aad qabateen ma laga yaabaa inuu musuqmaasuq jiray waayo ururka qaran ee dalkani Kenya NY isla loo yaqaan waxa sameeyay musuqmaasuq madaxweynaha hadda wuxuu saxiixay sharci cusub oo lagu xakameynayo sida loo isticmaalo lacagaha kale wajir waxaan ogsoonahay inay ka mid tahay meelaha lagu eedeeyay in aad loo wax isdoomariyay arrimaha dhalinyarada idinku haddaad dhalinyaro tihiin hadiiba lacagihii dhalinyarada la dhunsado xaggeed u dacwootaan oo maxaa samaysan walaal meel kasta oo lacag soo gasho isgafa imaada laakiin annaga dulka uu door ka roon baan ku jirnay intii ku tafsuusnayne hay'addaas lacagtaas yar program ka nasiisi just waa laba sano aasu atocdi program kaas wiligeen qof isgafa ma laakin sidii loo rabi aan sharci u meel marinay sababtoo anaga kala dhan yar ma ahayn EDC da qolo teeda ayaa nala shaqeynaysi si fiican baa ku meel marti hadda waxaan ku faraxsan yahay wuxuu jir joogto oo aniga gacantii ayaan award ku sii soddon dhan yar oo darweelina mida zaid baan ugu faraxsanahay dad badan oo sharqaama talanaya jirto harqaama oo aniga naftayda u geysto markii suraal iga dilac waan u geystaa si fiican bay ugu talan maalinkaas hadii hay'adda seen meel may gaarin habadoo kale aanu ka dhaxgel hadda waxa jirta program socdo oo qolo ifan grace qolo la dhaha European Union implemented by Red Cross Red Cross ee fulinta iskale laakiin lacagta waxa ka imaad European Union waxa jirta programkaas waa mashruuca nolosha fulinta gudoomiyaha waxa waa Suleiman Seni Yarla sanadka hadda ku jirno bisha labaad 216 cunug ayaa iska keenay six sub county waan isa keenay shift local ginlay maadaama oo polytechnic hal nagu noqotay macallimiintoodana waan ugu yaraayeen ilmihii ayaga hay hadda 100 ku diway dhameeyeen 100 kamid ahana farsamo gooni ah u sii jeedin aad iyo aad u mahadsan tahay maxamed hadan fursada siino dib baan u soo laaban doonaa maxamed dhalinyarada iyo waxaan ka sheekeynay arrimo la xiriira inkastoo dib ugu soo laaban doono dhinaca siyaasadda iyo qaybo kale si kooban dhinacan hadii aan wax ka weydiiyaa ku takhasustay oo dhinaca farsamada iyo ma xasuusataa qof Soomaaliya oo dhalinyara oo noloshiisa ku maareeyay style-ka iyo farsamada runahantii way badan yihiin hadda koob ilaa ma dhigi karo waxa maan tusaale u noqon karta ummada Soomaaliyeed gabadheena Soomaaliyeed oo la magacaabay Xaliima Aden xogaha haddii aad codkaada sare u qaado runahantii waxa aad fara badan oo ka faa'iiday fashionka iyo style-ka iyo modeling-ka waxna aad aniga aan jecel inaan sameeyo tusaale ahaan hadaan ku soo qaato gabadha walaashin oo la magacaabay Xaliima Aden oo ku dhalatay waddanka Soomaaliya halkan qaxooti ahaan oo uga baxday waddanka aan joogna Kenya oo hadda ku sugan Mareykanka run ahaantii maanta waxay tusaale u tahay gabdho badan oo Soomaaliyeed adduunka dhammaan sida sharaf leh macnaha ay u soo bandhigto Soomaalinimadeedii labidkeeda iyadoo weliba fashionkii wixii sameynayso marka fashionka hadda aniga aan sameyno fashion waa beerta guriyada aan ku jirno mise farsamada hadda asigii sana waa fashion bas fashionka ayaa dhowr nooc u sii kala baxo
maanta fashionka dhalinyarada waxay uga faa'iidaysan karaan. Tusaale ahaan, sida ninka walkii uu ka dhawaajiyey, dad badan waxaa jiro dhalinyaro ah oo sharqaan le maanta dhar gacantooda ku sameeya, farsamo ayay leeyihiin, balse nasiib uma yeeshaan inay helaan dad ku taageero maalgeliyo alaabtii ay sameeyeen, mise xataa haddii kii ugu roon familkooda garab siiyo meel uu kusoo bandhigo wixii. Marka waxaa sameynaynaa oo aan hadda wadnaa barnaamij la magacbaxay Somali International Fashion Show oo ay isku keenayso Soomaali dhammaan adduunka meel ay joogto, kii jooga Mareykanka, kii Soomaali joogay, kii joogay Kenya, ee wixii ay sameeyeen ay soo wada bandhigayaan oo insha allah inaga soo qayb galaan dad fara badan oo ganacsadayaala oo jecel inay maalgeliyaan dhalinyaradaas iyo farsamadooda ay sameynayaan, sababtoo ah ma lihin maanta anaga ahaan qaarad meesha uga nool nahay capability lagu sameeyo dharka maanta istafka laga xiran lahaa, balse dad waxaa jiro nagu maalgelinayo nin kasta oo Soomaali ah. Marka dhalinyaro badan ayaa meesha isugu imaan doonta oo meelo kala gadisan ka imaatay islamarkaana soo bandhigaya. Gabar ka imaaneyso Mareykanka, mid Dubai ka imaaneyso, gabdho badan Soomaali ka imaanayaan maasha allah oo magacyadooda taad aan ku tirin karo. Waxaa jirta layihahda Nims Collection, waxaa jirta Miski Collection, Munakay oo hadda ku sugan dalka Dubai oo joogta Soomaaliya oo ayada ay tahay gabdhii ugu horreeyay bilaabay fashionka iyo styles ku dhiirigeliyay gabdho fara badan. Gabar waxaa jirta ayadana ku guuleysay daraata abaalmarinta Somali Glam Award oo ayadana designer ah oo insha allah soo bandhigi doonto farshaankii waxa ay sameysay. Ilaahay fadl badan rag iyo dumar u badan yihiin insha allah. Waa tahay arrimaha dhalinyarada ayaynu sii qaada dhigaynaa. Khiyaarey, weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii dambe ee barnaamijka Dooda iyo Dulucda oo ay markaasi marti inoogu yihiin dhalinyaro mas-uuliyiin isla markaana hogaamiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Barnaamijkeena ayaynu sii wadanaynaa, balse marka hore waxaa aynu ku nasanaynaa heestii qaliladan ee wiilasha Soomaaliyeed. Hobeya, hobeya, hobeya.
موابي كرو عذلا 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 موابي كرو ويلشا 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 صوماليه وطنكي تعليهين وابنهي خرنكين ويان عذلا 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 موابي كرو عذلا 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 موابي كرو waa tahay hagaag akhyaaray wali waxaa daawanaysaan muqbaahiyaha CNA Somali TV oo si toos ah idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Nairobi qaar barnaamijkeena dooda iyo dulucda waxaa idin daadihinaya anigoo ah Xasan Muqtar waayilka barnaamijka waxaa igu marti ah dhalinyaro mas'uuliyiin Soomaaliyeed ah isla markaana waxaynu ku qaada dhigaynaa arrimaha la xiriira dhalinyarada Abubakar haddii aan dib isugu soo labanno arrimaha dhalinyarada inta badan la hadalhayo ama ba caqabadaha haysta kamida waxaa kamida arrimaha guurka oo kale oo qaali yubay maxaa ugu wacan baad is leedahay sidaas halka u aragtaa wallahi horta waa Xasan Muqtar waayelka horta arrin guur markay meesha soo gasho namba subu u fiiriya dhana subu u tafsiira namba qof walbana fikrad gooni ay ku qabaa horta baryahan dambe aan isla u arka guurka wuxuu noqday ganacsi waxaana ganacsi ka dhigay waalidinteeda haddii ilaahay laga cabsado arsinimiyo anigu waxaan aad cabasho ugu tabanayaa gaar ahaan dhalinta ka imaadan qurbaha horta ana gabdhaha waxaa nagu diray waa raggan qurbaha ka imaadaan hay oo sidee horta niyo gabar oo dool lagu maheriyo qurbahayna way imaatay anaga kitaab min lagu maheriyo mid dir lagu maheriyo waxaan waan jirnay mid faatax lagu mariy oo dhahday inta aan ku siiyay dameerkeeda adaa aqaanta waxa siinaya mid afar qaalan hadda u baatay dhaqan ahaan diiniyan mahan dhaqan ahaan soomaaliyeed waxaan oona gabadh afar qaalan oo lo' ah in lagu maheriyo uu meherkeeda hataa u dhaafin kun doolar aan dhahna gabadhu xaq bay u leedahay inay hesho meherkeeda soosasmaan balse inuu guurka ganacsi noqdona waxaa keenaya meherka waxaa ka daran sida u aqaantiin dad gabaati u aqaanaan dad waxa u aqaan soorida loo aqaanaa dadna tuugta u aqaanaan gabadha horta markii ood familka loo tagaa laga soo tuugaayo haddaad dib isku fiirisiin ama dib aad u fikirto
قبل مرك أبيه العقل أبو كل الدول ما أفر كل الدول توج أهل لوجي من سوري لوجي تعرف كنت سنة سنين قبل لجدنا تاس وحكسي دران قبل ماشي اللي هو عن الله إن ويرك إذا جور سنة يو أي كبر هاي سجيب كيسة إنه إيه هلايا بدير قبل واحد أركي ويرك إذا جور سنة إنه إسكيها قف مشارقته شرنا وحكو حري ولو كسر بحكره وحكم إذا على تبر لدقة وتهي ملقيها بيني اللي يردو أيه وكعب سنيان جورك إسلام ركانا أي قبل بدن جور ديارة إسلام ركانا عن كحرن خرش بدن لعق بدن إيو اللي أنتي سلامي كروي جابيان أيه نفتر كذا كم بديرنيان إن جوركي بالهبان قام قابديش أرتدي أرتدي أنا بس كش نقول بحر صاحب كيس مكو جور جرا جور ووتجا أنا لعبت واقع نابو وافير الله وحي جدًا مركّل أركت فرتين كأي واحد جلوات كل شيء واحد هاي استوى ديو لقيا واحد أنا قلت له شيء جورك إنه أطلق متهاش هاش سر وجد كراست وجد لقيا وإنه أطلق متهاش واحد جورك أيضا أتكون قبل سنة هاد هذا الشكر كاسو قال ما الله حس أنا بكرة عاد وقصير جارس كده عاد مجانا واحد عادي من أولي بنوته جور بنوته دونته قوتي أنا بكرة عاد جارس ما قوتي كده عاد منك هذا يهود هاي أنا قبل ده إذا وحكوسه هشيني إن عقتهم كله دولار لسيه والله نقدم والله نقدم ده والله نقدم حلبة نقدر ده أنا شيخ مركو ده وقولها يستوعبه والمساء ده جسته برو أبي جود الله تمام كل الدول ولا عق هل مليونه تمام كل الدول إن جود الله وبرسه ده ما اللي جود الشيء أجرس لو وفر كره وسبحان الله أنا كقدر نحود أخت هاك سوي شيء ولا فيو هي هو كقدر نحود هنيك أسوي شيء يصير برا برشلونة كويني أخت هاك هذا وصي لعقت مش لو جود برتمي أمريكا مرك أيده هلا سيا يودها مرك معناه يحكي سنة ساق سوشي والك جوركي وأيضا والدين تجينا سيا كديه لكن كي بحوار سو ليك جابي واتاي مقال كاسو كلا براه بولشدا سوق جلاي لسلو ريجي أبيال بدن إن أكون فرحان ملقي يا با أو أيجو مركزي أيجو ديدان إسلام مركانا أي قبل هذا قال كديان مهركا مبا لعكتا لبحنا يو أين أرنتي إن يسي أكاتو سنة كعصب أو قبله اللي قوين واي رنهانتي يا به إيمان كان لهن كل يوم سلاح دي قبل ده دي كوجين كوجين كرتو العين ده سلاح دي أدينا سمعته بس إنترنت كحبي إلو نهانتي أوديك هذا سموسن أوين بس مركو ديبو أركو فهما ده قبل دي كسرعة كرت أرنتس أو كسمي وما ظهرت هذا أصلا تديبو قومين هسه حتى هدول دمير ولا بس لما هن خايف عني تاي إني قبل هني لقديه شيء لو جانا سبب وتهي داود حسين داود صدق له وحا حسوستا قصة هورة أو كدع دي مقدشة أو كلا مالس إيه كرا والدين تنفتر كودا أما با هو يوينكا قبل هو دي أيغا ويلة شكر ربيا إن أي قرسدان أو تان علاس وإيمانيسا طبعا وان ديه كرنا سببتوا ويلشي سيدين أركاينو ما أنت حالكي كلاحو لو قرسنا لو بحسنا وفرنس أنا وحان قراني يران صاحبنا هاني وأسكران قراني أروس مركز بسناي إسلانتيس وحو كل حتى السرير بقلي كنت نطير مكاق هذا وهي هو ضدك إشو كان سنايا ضد قرباه كيما ذي وكلها مركا ديب سكون نقضي قبدنا يركو الجعل هاي ميل أنجي نمركو أغام ويني غفك ستوفدونكم بالي تاري أرين دي بكوز قبدنا يركو متيق كراوين نفتيسي وهي أمي المرتي لكن ما مدد داشي قبدناس نفت هذا ويكو إنفلنس جرينيس انتي gabadhan xiis gliste maamada ka imaadeysay way ho sidii salaalkay sheegay gufta qalbay noqotay hadda 100 kun ka soo cid magaynays awl sabaan waxa arki jiray 20 kun ba la geyn jiray wax yar ba la geyn jiray soo 200 dollar had cid la geyna ma laha waa 1 dollar iyo ka koro hagaag bakara sida dhamaantii isku raacdeen waxay weegtahay in dhalinyaradu ay gacmaha ka taageertay guurkii oo heer sare marayaan oo aad u sareeyo dhinaca hooyooyinka oo kale way ku soo dadaaleen gabdhaha waxbarasho ka soo bixiyeen sidii beriga hore kale ma aha gabadha aan waxbarasho loo diri jirin hadda adduunka waa la hormaray oo gabdhaha ayagoo afar jira ilaa intay afartanka gaariyeen ba wax la soo bareeyay lacag badan iyo qarash badan ba galay
سولس من ذكر والدك حق بيقولي يهين إن أي دين عاصنا فيريان نورت أرنت ودور سارنت المركة غاركيس المركة تفيري سو إن لبكة أي قبلها أنا أقلي سنينو إن هورت لبير ماهن هورت خويدو وحيت عشها إني أركت قبل ده أو قري كشرتو سمالو حدا مس خبرها كاجرتو مس قرها كاجرتو عند ما ما هذه كميت كلا يكون درين بريان and gabar iyo basab beedka lagu madahayo way halaawayn dhahan Soomaalida and horta hooyadu qorunta gabadho waa la soo akhrisiyay and jaamacada la gaarsiyay qarash ba ku soo baxay hooyadu xirata gabadheeda inay gursado haddi mid ay ka maasho Soomaal hagaag and hooyadu waxaan dhihi lahay hata safiirinin waxaad ogaataa gabadha wiilka gursan doono responsibility waxa saaran horta hooyadu labaad noqonay meesha ninka xamar ku dhaco ha ogaato wiilka gabadha gursan inuu wiilkeeda yahay oo muhrim u noqon karo xajigeen gara ee hadan ka dhaxgalo inta badan waxa dhacda in uu batay furinki isla markaana ay waalidku ka cabsanaayaan qofka ay ku darsanayaan gabadhooda lacagahanna ma la isdhihi karaa ama dadka lagu qaaliinay dhalinyarada guurdoonka ah in lagu cadaadinayo ama lagu tusinayo gabadha muhiimada ay leedahay oo ay ka dhigan tahay ninkii lacag badan ka bixiya ama ba guurkiisu qaali u aha dhaqso kuma degdegaya gabadha inuu furo sida darteed waxay fursad u siinaysa gabadha inuu reerkeeda nagaado dib kartoosh ka bilaabo dibku wuxuu ka bilaabaa markuu guurka qarash badan ku baxo guur walba oo ku baxa qarash yar ayaa u baraka badan aan u nasteex badan wiilka markuu arko in la nasteexay gabadha bakala siinay gabadha reerkeeda soo noo nasteexayni gabadha inuu fur lagay mayo ana hooyo waxaan arkay gabadheeda wiilka guursana oo qarash gelisay ana gabadha la dhashay la guursada anaga gabadhana la dhashay markana lagu guursan duceyna ducada waxaan hayna ugu darna yeydhin hooyadu gabadheeda waa la soo furan waxa lagu guursado waxa uu taa maalinta guurka ku qaaliyay sanninkaas uu argoosan kara argoosa ma shibane waxaan ka xumahay in ayna gabdhii barnaamijka aysan qayb ka ahayn isla markaana aysan xilli hadarkan aysan idin jawaabi doonin balse waxaan filayaa in ay sidoo kale ayagana fikirkooda waqti kale fursad aan u siin doono arrimaha hadaan intaas kaga sii ama aan kaga talaabno dhinaca siyaasadda oo kale arrimaha dhalinyarada ayaan falqaynayna ma ka qayb qaataan oo door ma ku leeyihiin siyaasadda waxa la xusuustaa in doorashada la soo dhaafay dalka Kenya dhalinyaro badan la soo doortay dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin in meeshii laga filayay ayna gaarin bal marka koobaad ka qayb qaadashada siyaasadda ee dhalinyarada waxaan siinayaa Xuseen dabcan waa maadsantahay Mr. Wayel abdiin tan dhalinyarto siyaasadda ma ka qayb qaataan ay tahay boqolkiiba toddobaatan hadda waxa la soo doortay dhalinyar sababtoo ah dadka akhristay oo maanta degree qabo ama diploma qabo oo country lagu xirwa wal dhalinyar kaba yeel tusaale ahaan oo soo qaata oo jeer county hadii fiiris wixii oday ah oo baarlamaankaas lagu arkay waa hal iyo laba nominated ku yimaad wax kale waa wal dhalinyar aniga waa nin da'yar baan yahay laakiin dib markan u fiiriyay maxay odayaalkuna u fiicnaayeen ama marba i geli waayo baarlamaanka oo jeer hadda tusaale ahaan ka soo qaato waa okay sidoo jeer okolo tabal xiray dib oo dil u dhow ba ka dhacay majority leader isku digaalya board member isku digaalya board chairman isku digaalya speaker isku digaalya ma noqon kartaa arintaas inay sal ku haysay in aysan u bislayn siyaasadda oo yihiin dad da'yar isla markaana markii ugu horeysay siyaasadda ku soo biiray wax badanna ay sidaa ku qaldamayaan actually orto politician waa ku lug lahayn influence ka ayaga ahaayeen laakiin dadkii baarlamaanka ka shaqeynayo qofkii dadkii dooranayo ma aha weena injigo hadii baarlamaanka tagto qofkii dooranaya adi waaye sababtu isku doorana qualification inta fiirsaal rabaa speaker ama majority leader naftiisa majority party iska imaada waa inta fiirisa qualification kiisa iyo qabtis iyo experience kiisa iyo everything waa inta fiiris ayaga ayaa laga rabaa wixii ka imaadaya ifodkas laakiin banaanka laga ma rabo soo da'yarnimo ayaa u geysay sidii filayo iyo ayaa xaqood ka imaaday ayaa u geysay hadii od yihiin waxaan filayaa responsibility ba iska saar lahayn
سفعان بيحكم المرة لاي هادي آد آد أم حسن تهاي برامج كان قريبه دم بأي نسو قارني خياري ولي وحا داون إيسان مقباهيها CNA أما سوم أما باه تيفيغا عالميغا كيبول نيوز أجنس إسلامركانا ستو سيدين كغا إيمانا يا حرنتيسا مغالا دا نيروبي برامج كان دود يدلعدا أيينو كوقادا ديغينا رمها داليرادا قسيا وحي نسو قارني قيبه دم بأي وحا اينو كويرانا سانينا هستي قبلها الصوماليات يو قدر كيو هذا خياري وحي نسو قارني قيبه دنبي برامشك وحا اينو سيقا دا ديغينا عرمها لحريرا داليرادا دبعا وحاجرتا داليرادا الصوماليين ان انتو دبادان اي مسكحدو دو كقوحدو عرمها قربها سلمركانا اي اد اتعليهين ان قربها مر انتقان دلالكا يوروبتا يوليب امريكا ايغا او مركاسي رفاد بادان امرا سلمركانا قاركود اي بادها كل انتان dhalinyarada ayaynu gabagabada barnaamijka soo mareynaa bal raayigooda si ay noogula wadaagaan barnaamijka waxa aynu fursada siineynaa maxamed bade abdalla maxamed bal arimaha si dhalinyarada aad soo koobaya walki xasan oo aad iyo aad ma santahay arimaha suwarima aad iyo aad bulshada u sameeyo gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed dhamaan u haysto mareenka inuu yeelo adduunka idin runahaanta mareenka lagu sheegayo bini aadan ayaa dhisay sida anaga oo kale luqmaan dhisin malka dunka la lagu dhisay marka wax kasto yeelo mareenka iyadoo walaal wax u sheegay inaan halka ku sameysan karno wayo waxa lama xisaabin karo runahaantii aadana wadan qana marka soo xasuusno inta carruur noo geeriyo tumso nooga dhamaato badaha ayagu u tahriibayo wadan aysan lahayn mise wadan shee ku magacaabaan mareekan iyo wax noocaas oo kale mise yurubta lama xisaabin karo inta carruur liibiyada maanta noolaga Soomaalis dhigi karo waxay arkeen saaxiibadoodii oo inta rafaad badan sii mareen haddana markii dambe heer nolosha gaareen oo lacag badan iyo guriyo dhistay runahaantii walkii ay waxaan aaminsanahay maanta Nairobi dan aan joogo inay Mareykanka la mid tahay waa ninkii saa u fiiriyo waayo boqol baan uu imaatay halka anagu joogno maanta heer sare gaareen noloshooda iyo familkooda aan faaco
مرينكاس الوشي جايو أنت قفوتك تمان سيران تودي بيح براه بلشون وصلوا تقول إن يرد أنت بن رفع السمسة بيا بريشة كوردو نمط سان مثل ما شيء عن ما يلها أيك قدمان مثل رفعتك إيش أسوق قارين نينك استحون نمط سان ودمين معه تلا وشو شيء اللي هذا اللي رده والله وحن وشو شيء يعني جهان هل كان أنت شو أنا شقك أولي كرنو مرك هل كان أنا كلية كمود نيروبي كلي إذا الكات أيش شو كان سومالي أنا شقك أولي كران ما أنت نفس ده أنا هي سنا سومالي هان إدها يستكمل ولا كونك أفريقيا وشقة أوليس دي بودسين يبغى حالة بدنا كميد إدها مركا أدي هذا وما سنتاي واتها وحنا لسؤال شاسي ويدينينا داود دلني رضن قربها أدي سو كلام لسديه كرا وحلاج يبا إن أي وين شقوين كي أيجو أنت بدنا يكود عودان أرمها لحريرة إن سجربشن شقوين كي يكون بحان أو أيضا ciirin shaqo hufan oo dhalinyaradu heli karaan ama tan dawayl waa dhigi karna si hadii loo fiiriyo fisahadnu way jirtaa like peer pressure waxay dhahan saaxiibahood oo tagi ay badana ku dabdeeydan wayho waxay u waansa qaadan leeyeen abtnawi aniga garan ila yahay lipia meega ku dhimat whatsapp meega noo soo diray hibla wal haysta ush ku dhici dibku ku dhaca dilki ku dhaca abtnawi ayaga hata maleysanayeen ku qaro xaq tagi aya naftoosiin soo diro dhahay meesaan marina hada waxaan filaya banaanka badan boo loo baxay ama tahriibki intii soo yaraaday maadaama uu dilka batay saameyn ku yelan karta shaqalantu shaqalantu saameyn ku yelan karta waayo meesis adi joogta hadii shaqo laga abuurinin degree baas qabta for example school aad dhameysay shaqoodinka waxa la isku qoraya godfather iyo waxaan isku qoraya il ba ku qabanay farsamada meel kalba soo doon farsamada aad aad tabbiday ayaad leedahay haddan tababti waatahay waxaynu sidoo kale fikirkiisa fiirneyna Abu Bakar waxa laga dhawaajiyay dhalinyarada in arimaha tahriibka iyo dhibaatooyinkaasi inay u horseeday shaqooyinkii oo si hufan loo bixinin adigu ma amsantaa fikirkaas aniga dabcan fikirkaas ما تاجر سرين وحنا كنت تاجر سرين أنا وين ظهرت يا أركين قرباه إنه حيالو تاس بيعالس كل شيء عرفت قرباه إحنا جوه ريمالهن منك ما أنت هوي سوسو درا لوا بقول الدولار مصدقها بس بقول الدولار سوسو درا إبكو كم رايا وأكبر حيالو أنا وحي إنه دشين كل قرباه يشجع والله بينكم مش شيء قار دقيقة ولا وطن وحكي سوبر ماركت كأي بند حكي دجيان نمبرها العقد استيكره يكون دجيان qaar aan garanay masuulaha ay haaqan waayilash oo cadaanta cadaanta waxa jira anaga alxamdulillah duqdo ay markay soo ay duqdo xaafadan la joogayna anaga u qabeyna inay ka dhimnaas balse cadaanta hadii mar waalidkiis uu lixdan qadaatan sano u gaar rehab mala lahay geena mise xanaanada ilmaha lagu xanaanado center la hagaajiyo loo talagalay ku anaga inta lagu tageen qurbaha aadeena rehabkaas ay joogaan waayil awgi asoo dhalay mise ayadi asaga hooyadiis dhashay inta ugu maqabay mise balse xaalad markay tagto way u qabaynaysa waxa keenaya shaqooyin liita iyo xaq ka qabta walaal shaqooyin ay qabta waa shaqooyin aad u liitan kaaga barni ku inta ugu tageen ay waxay ku awoorayaan buufis aan waxba ka jirin cunayay maxay u soo diray ama wuxuu u soo diray asagoo Miami Beach ka joogo asagoo Baashaal u soo diray war meeshan baan nolol taalay ka soo arri meesha asagoo soo dhaqay oo musu soo dhaqay mid kaana wax la yaa inuu mushaar sadan kun qaadanay marka waqtiyada marka la isku barbardhigo kale shaqada ay qabanayaan dhalinyarada Afrika ama ba joogta dunida labaad iyo dhalinyaradan ayagu qurbaha tageen soo la soo xiriiraya nolol wanaagsan baan haysana soo taariib dhahayo way kala gadisan tahay ama santay aad iyo aad dhalinyarada halkan joogan boqolkii boqol xaris bay ku jiraan guri hooyada baa joogta waad cunaysaa cabaysaa xanaysaa guri kale kama bixisid hooyada baa la noosha haddaad Nairobi joogtana waad isdibiraysaa waad shaqaysaa oo lacag aad mushaarki aad hesho ayaad guri sii dibirtaa laga yaabaa inaad okay marka halkaan joogto laga yaabaa inaad qaaranka family aad bixinayso dhageyso qaaranka family waad bixinaysaa kan saaxiibka adiga kula joogo waad qoodinaysaa hooyada ku dhashay waad waxba u direysa key kul dhashay school fees baad ka bixinaysa handaad mareykanka aad laga yaabo inaad 200 bisad 100 mise $100 aad soo dirtay marka halkaan joogtana laga yaabo inuu qarash bisha aad bixinaysay 700 ilaa $1000 aad bixinaysay marka markasta waxa nacfi badan ayaa leedahay
ninkii hadda shaqo haysto oo dhaqaaqayo waxaan dhihi lahay dhulkaadu hooyo wax kugu dhaama malaha nin walba wadankiisa wax u dhaama malahan ilmahan masaakiinta oo dhulkooda hooyo joogaan video clipyaasha sawiranta usoo diraysiin ka joojiya haddaad wax kusoo tiraysiin meesha uu joogo wax uu qabo mareykan wax uga maqan kartid aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin barnaamijka sida wanaagsan arrimaha aad nogula falanqayseen iyo weliba waqtiga aad noo soo horteen waan idin mahadcelinayaa sidoo kale mahadsantihiin weliba dhiirigelinta aad siiseen dhalinyarada iyo weliba annaga aad sidoo kale nala wadaagteen waa tahay waxaa aynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka khaare waxa aad naga daawanaysaan muqbaahiyaha CNA Somali TV khaare barnaamijka waxa inoogu marti ahaa dhalinyarada isla markaasi garabkayda fadhiya Abukar Maxamed Umar oo asagu urur lagu magacaabo Garissa Muslim Youth Organization oo ah madax iyo sidoo kale Daawud oo asagana sidoo kale dhalinyarada wajeer oo ah madax iyo waliba Maxamed oo asagana fashionista ama ba dhinaca style-ka ku tartama ama ba ka qayb qaata arrimaha waxa inuu ku qaadaa dhigaynay dooda iyo dulucda barnaamijkeena dhalinyarada iyo arrimaha la xiriira khayr barnaamijka waxa idin soo tabinayay oo idin daadihinayay anigoo ah Xasan Muqtar waayelka inta aan barnaamijkan kii saxiga ku kulmayno sidaas iyo nabadgelyo Wow.